مدح في الدور كجود إيه قرن كعبد الوهاب عبد الشام عن نكرومة أي تلفي إيش إنك قرن كوجور رمي حالة في الدور كتلك يا هيرك أي مرش عبد الوهاب بالخور هم التحالة تطلق والخيمة رئيسة في الدور. بسم الله الرحمن الرحيم. هو قلب بدن بس ما يمي إنك ما دام نقول لبض قول لبض يكون يا سعادة تونكي كوشه جود وسعر جوسو شيء تتي بيرة فر بدن أو كده ناي حاجة في الدور كا. أنتي عادل ومه علينا وسيرك عفماك إنه أهمية جالس هي في الدور كا. مركان كاغا ورمو ان ستول تاغنو وحان كبلونا فاير دوك حرونتو وسارد عافمات وحوينا لوس قبل من مركورة مركا وضاك يسا اسبدل كبلانين الوسمي وسارد دهان تيرا هديتا بلعدي يا هديتا نظافدي يا هديتا تا قضب كلاس دا تاكا اركيسا هو قلب دان بابلا مي واسكاش بلانا نصمايني وسارد عافمات يدولة دوسة او ان مخايدها مخايد مخايد لو قراعو لبارو hawlaha kitchenka nadaafada koobabka meel walba la eegay biyaha kaas waa qodob waxa kala soo dhaw xilli roobaadka isna uu loo diyaar garoobo xilliyada loo kala markay tahay kala guurka ee jiilaalka iyo guga in ay xumaadaan feerdo marka ka laftiisa hadda waa loo diyaar garoobayaa nadaafada badan ba ka socda kaas waa qodob qodob kale jira oo nadaafada loogu diyaar garoobayo nadaafada in guud ahaan loo diyaar garoobo waa waajib saaran qof kasta oo muwaadin ah kaas waa mid waxa kala jira isna oo aynu doonaynaa in aynu ka diyaar garowno sidaad arkaysid hawl adag baa saa ka socoto goobtan nidaa shaqada reerowku aad tartar u galay weeye wadyar arkaysay isubadelayaan sikii markaa ka baxnay wuxuu raislayaasha iyagu aaman ka soo saaray oo halkan ka hirgelaya markii aan shir wada qaadanay raislayaasha bulsho waxaana lagu go'aamiyay in caafimaadka dadka la baaro in la hubiyo meelaha maxaa yeelay waxa ka faafi kara xanuunada faraha badan haddii baalkan wax lagu jarayo la iskaga sameeyo oo cid walba loogu xiro laakiin muhiimadda weyn ee dardargelinta ee wasaaradda caafimaadka qaaday waxa weyn taa ka muuqata magaalada saaka wadagaalka hawlgal ballaaran baa socda makhaayadaha la eegayo iminka wax laga digaynaa qof kastaba inuu koobka ka ilaaliyo nadaafadiisa waxaa kaloo jira sakeelka lagu wada dhaqayo weelka oo kale isna inuu mamnuuc yahay hudheelada hadday tahay hadday tahay makhaayadaha waa qaybta sanadkan qorshaysan hadda ololayaashii caadiga nadaafadda iyana la qaadi doono maadaama xilli roobaadku soo dhowyahay meelaha xuduudda ah oo la doonayo cudurada iskaga gudba hadday tahay wajaala hadday tahay jabuuti hadday tahay yaman oo berbera khusaysa boortkaasna waa la xoojinaya xanuunada iskaga kala gudba waxa weeye howlgallada ayaa la wadaa iyo qorshayaasha oo dadaal fara badan iminka 2019 la bilaabay intii markaan joognayna saasi isu bedelaysaa waxaanu jecelahay in la dareemo oo dadka shacabku ay dareemaan cabasho fara badan oo dadka imanaysa